kadib heshiiska is-afgaradka ahaa ayay wadagaleen dowladaha somalilan iyo ethoobiya kowdii januari ee sanadkan waxaa gobolka geeska afrika ka ogmay siyaasada xamaasadeeda leh waxauu is-afgaradkaasi dhaliyey doodo iyo hadalhayn badan oo adduunka miis walba oo siyaasadeed lagu falanqaynayo waxa uu abuuray xulafeysi siyaasadeed oo curdin ah oo ugu dambeeyey kan ay dowladda masar ciidankeeda iyo saanad militari oo horleh ugu soo daabulaysa muqdisho halka ay dowladaha muqdisho iyo kaahira u arkaan arrin halis ah is-afgaradka dhex maray soomalilan iyo ethobiya waxaay dhankoodatoby uarkaan heshiiska fursad kor loogu qaadi karo dhaqaalaha gobolka oo siyaasada itoobiya waxa ay ku doodaysaa inaanay jirin sabab ay muqdisho uga qayliso inay ethoobiya badda gaah maadaama ay labada dal ee soomaaliya iyo ethoobiya wadaagaan xuduudka ugu dheergeeska taasoo dhaqaalahooda ka dhigaysa mid si weyn isugu tiirsan sidoo kale ethoobiya ayaa ku doodaysa inaanay jirin sabab ay soomaaliya xulafo uga dhigato ama taageero u weydiisato masar oo aanu arinkani khuseyn dhinaceeda soomalilan waxa ay u aragtaa ficilada siyaasadeed ee xamar inay yihiin kuwo cadowtinimo ah oo looga soo horjeedo madaxbanaanida jumasar oo iyaduna dheesha ku biirtay ayaan sinaba raali uga noqonayn itoobiya oo joogta baddacas tii oo ay jirto colaadda biyaha niilka waxaas oo isjiidooyin ah ayaa ka dhashay is-afgaradkii somalilan iyo ithoobiya ee ku waajahnaa iny itoobiya awood u yeelan karto inay badda gaadho marka la joogo falanqayn walba oo ku saabsan arrimaha saddex geesoodka ah ee u dhexeeya soomaaliya soomalilan iyo ithoobiya waxaa soo degdegaysa in la isweydiiyo maxaa golaha keenay masar indho noocee ah ayeyse itoobiya ku eegaysaa aynu taxliilinno sida Ito ay itoobiya u aragto taageelada ay durbo masar la soo degdegtay ee soomaaliya itoobiya ayaa qabta in dowladda masar ay sugaysay jaaniska caynkan ah maadaama wodanaha qaran ee masar iyo itoobiya midbakan kale dhan u tuurayo itoobiya ayaa aaminsan inay dowladda masar xisaab qaldan isku dhufsatay taasoo ah siyaasada gudaha ee itoobiya ooaan xasiloonayn gobolada amxaarada oramada iyo tigreega ayaan weli degnayn taasoo ay masar u aragto wakhtigii ugu habboonaa eeay danaheeda qaran wax ka qaban lahayd sidoo kalena saameyn ugu yeelan lahayd wadamada bariga afrika si gaara kuwa geeska ayaa si ku jawaabaysa in si walba oo gudaha dalku u karayo aan haddana difaacooda waxba iska dhimayn dhinaca kale doonitaan ka muqdisho ee ah in ciidamada itoobiya laga saaro ciidamada nabad ilaalinta taabadelkeedana lagu bedelo ciidanka masar iyo kanjabuuti ayaa caqabad kale oo hor leh ku ah itoobiya waxaanay ethoobiya ku aandaconaysaa inaanay ammaanka dalkeeda ku aamineyn dalal kale oo soomaaliya imaada maadaama khatarta kooxaha soomaaliya ka dagaalamaa saameyntoosa ku yeelanayaan ethoobiya dhinaca kale durba waxaa bilaabmay abaabul ciidan oo itoobiyana way soo durugtay diyaaradihii masarna soo degey toban kun oo askari oo masaari ah iyo qalab milatari ayaa la geenayaa muqdisho taasoo daba socota heshiiska difaaca ay wada saxiixdeen xasan sheekh iyo siisiga masar xaaladahan iminka jira iyo kuwo soo socda ayaa koonfurta iyo bartamaha soomaaliya ka dhigi kara sariir kulul oo ay ku dagaalamaan labada dal ee masar iyo ethoobiya taasoo ka dhalanaysa doodaha ah masar oo leh ma rabo cid ila maamusho baddacas iyo kanaalka suways يتوبيا أو له بدلان ما سير نالان كرا. يتوبي واتن وجدت كبدن رمان لحية تون كدولودود إيه بدلان تها قارة أفريقيا. مركي وسوش عبا حي هشيس كيس سومالي لان يتوبي مدحونها سومالي حسن شيخ بحو سفر كنت كي إريتريا يا مصر. دولودود أو أركين دفاعي كرام مدح أو أركو إن لجوس واحد قد بي. كلا أو مرتي جليسي دولدة تركيا عيا فشل ماي أو لوكلا كاس أو يكون ده هل ين سومالي يتوبي. وحاحسيد مدن إن مدحونها سوماليا مل فجارة أحكش شيء إن ita bad heli karto haddii ay la xaajooto tanoo ka dhigan inaysan waxweyn ahayn in etoobiya bad hesho laakiin dowlada muqdisho ka xun tahay in somalilan si toosa loola macaamilo haddii aynu taarikhda dib u celino waxaanu xusuusanaa in baarlamaanka soomaaliya uu ku gacan seydhay heshiiskii shirkada d p woll ee laga leeyahay dalka imaaraadka ay la gashay jamhuuriyadda somalilan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayaa sidoo kale aansixiyey xeerka dhawridda gobonimada iyo midnimada geyiga soomaaliya xeelkani ay soo diyaariyeen guddiga joogtada ah ee baarlamaanka ayaa waxaa xildhibaanada ka hor akhriyey gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee golaha mahad cabdalla cawad boqol iyo lixdaniyo sideed xildhibaan oo ka mid ahaa boqoliyo toddobaatan xildhibaan oo soo xaadiray kulanka ayaa ogolaaday halka midna uu diidee ka kalena uu ka aamusay dowladda soomaaliya ayaa kal hore sharci darro ku tilmaantay heshiiskii dekeda barbara ee u dhexeeyey somalilan iyo shirkadda d p woll balse somalilan iyo d p wol ayaa difaacay heshiiskaasi iyadoo agaasimaha shirkadaasi uu sheegay in somalilan ay madax bannaanayd muddo sideed iyo labaatan sanna ah xiliga heshiiskaasi la gelaya wuxuuna intaasi ku daray in dowladda federaalka aysan saameyn ku yeelan karin dhaqangalka heshiiskan somalilan ayaa sheegtay inay ka madax bannaan tahay soomaaliya sidaas <muchas> darteedna ay dowladda federaalk ah

la jaanqaad shirkadda talesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga intarnetka ay faiber optigga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarli ii ku isticmaal soochial miidiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online geemiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo faضلا nagala soo xidhid numberka gaaban